Shirkada Dahabshiil Gulub ayaa si weyn uga dhex muuqatay Shirwaynaha Bananka iyo hay'adaha maaliyadeed ee dalka oo maalintii shalay ahayd ka furmay magaalada Hargeysa, kaasi oo ay ku soo bandhigayeen adeegyo kala duwan oo casri ah madaxa suuqgeynta. Dahabshiil Gulub Sacad Muuse ayaa tilmaamay: maanta aad baan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno shirka bangiyada iyo hay'adaha maaliyadda oo ka socda Mansoor. Sida aad ogtihiin, Dahabshiil waa hormuudka hay'adaha maaliyadeed ee Soomaaliland. Adeegyadan ku soo bandhigaynay carwadan iyo guud ahaanba adeegyada Dahabshiil. Waxa kale waxaa isna halkaasi ka hadlay madaxa dhijitaalka ee shirkada Dahabshiil, Fuad Axmed Nuux, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in shirkadooda ay qayb dhexaadle ka qaadatay abaabulka shirkaasi. Waxaan ku faraxsannahay haddaan nahay shirkada Dahabshiil inaanu ka soo qayb galno carwada iyo shirweynaha hay'adaha maaliyadda ee Soomaaliland iyo carwada bandhigga adeegyada maaliyadda. Waxaan nahay shirkada ugu weyn ee qabata adeegyada maaliyadda. Sidoo kale waxaanu nahay shirkadaha sahlay ee wax ka bixiyay fududeeyay shirkan inuu qabsoon. Adeegyada halkan aan ku hayno waxaa ka mid ah adeegyada Dahabshiil Bank International oo ay macaamiisheedu ka heli karayaan maalgelinta oo xadiyo kala duwan oo laba nooca: maalgelinta ganacsiga waaweyn iyo maalgelinta ganacsiga yar oo laga heliyo microfinanceka. Waxaa kaloo halkan aan ku soo bandhigana maanta adeegyada cusub ee aan macaamiishada ku bishaarin wax ka mid ah online banking portal oo ah system cusub oo u sahlaya macmiilka Dahabshiil xisaab ku leh inuu xisaabtiisa ku maamuli karo accountkiisa online ahaan isagoo la siinaya user iyo password, deetana uu kombiyuutarkiisa intuu ku isticmaalo accountka meesha uu doono isagoo jooga adduunka uu deetana xisaabtiisa maamulan karayo, lacag ka diri karayo, u diri karayo account kale, soo xawilan karayo, ii dahab ku shubi karayo. Waxaa kaloo adeegyadan waxayna maanta ka mid ah cusub in adeega ii dahab online ahaan aad ugu iibsan karayso adeegyada caalamiga sida Ethiopian Airline Ticket iyo shirkado kale oo caalami ah. Oo marka aad iibsanayso adeega tigidada Ethiopian Airlines halkii aad ka isticmaali lahayd Mastercard ama Visa Card, keliya waxaad u baahan tahay inaad ii dahabaysato, waad isticmaali karaysaa adeega ii dahab online ahaan. Axmed Maxamuud Maxamed, Eryal TV, Hargeysa.